wanaagsan doodayaal halkaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawaada warka 9ka fiidnimo ee TV-ga qodobada daawan doontaan hadii walaa qadarna waxa kamida madaxweynaha dooran ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka booliska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen isla markaana ay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee xalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka caalamiga ah ee warka TV-ga caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa waxa uu ku wajahan yahay waqooyiga dalka Ireland. Intii aad aragteen waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaasha ciidamada booliska iyo xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dooran ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka booliska waxa uu la qaatay kulankii ugu horeeyay waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidoo kale qorshaha xilliga kala guurka. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horeeyay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la yeesho taliyaasha ciidamada tan iyo markii xalay xilka madaxtinimo ee dalka loo dhaariyay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu taliyaasha xoogga iyo booliska Soomaaliyeed ka dhageystay warbixinta guud ee amniga dalka iyo qorshaha hortabinta leh ee xilliga kala guurka. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Xayir Ducaale ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee xalay xil dhibaanadu ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha xalay la doortay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii tobnaad ee jamhuuriyadda oo xalay cod aqlabiyada ay baarlamaanka labada aqal ku doorteen codka aqlabiyada ah oo dhammaa 214 cod. Waan hambalyeynayaa madaxweynaha ilaahayna xilkiisa loo igmaday ha u fududeeyo. Madaxweynaha kelmadihii uu doorashada ku galay ee ummadda Soomaaliyeed qulubteeda galay ee la xusi karo waxaa ka mid ah halhayska madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah, iyo sidoo kale iska aarsi ma jiro, isdabagal siyaasadeedna ma jiro, kuwaasoo aad u soo jiitay qulubta dadka Soomaalida ah ee daawanayay daafaha dunida gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan bogaadin u soo jeedinayaa shirgudoonka labada aqal iyo guddiga doorashooyinka labada aqal ee maamulayay doorashada oo si hufnaan habraac hagaag u maamulay doorashada iyadoo aanay dhicin wax caqabad dhibaato ah, dib u dhac doorasho iyo wax muran ah, taasoo ku soo gebagabowdow si nabad iyo xasilooni ah. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo hambalyeynayaa musharixiintii u sharaxnaa xilka madaxweynenimaha oo si mas-uulnimo ah u dhaqmay dhammaantood. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhammaan baarlamaanka labada aqal oo ka qayb qaatay codbixintaas oo iyaguna si wanaagsan oo mas-uuliyad leh u dhaqmay, diblomaasiyiintii shisheeye iyo marti sharaftii kalena waa bogaadinayaa. Waxaan bogaadin gaar ah oo xoog leh u dirayaa warbaahinta qaranka oo gudanayay waajibaadkooda, gaar ahaan SNTV oo 3 maalmood ee ay labana ay socotay hadal jeedinta musharaxiintu iyo maalintii doorashada ee shalay ahayd 19 May si dhammaystiran u tebinayay wararka iyo wax walba oo ka dhacay hoolka doorashada ee Afisyoni, kana haqabtiray wararka faallooyinka iyo wax walba oo ka dhacayay hoolka doorashada Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo kuwa dabadaba. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha la doortay in xilkiisa Ilaahay u fududeeyo ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha si hufan ula shaqeeyaan. Anigoo ku hadlaya magaca
agaasimayaasha guud ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasaaradaha iyo hay-adda kala duwan u dirayaa anoo ka wakiila bogaadin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow xilkan, allah kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. dadka ku nool magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay qaarkood oo la hadlay telefishinka qaranka soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo xalay lagu doortay caasimada dalka ee muqdisho sida uu mikrofoonka kula dhex qaaday wariyaha warbaahinta qaranka maxamuud cabdinaasir soofaysan. Madaxweyne, waxaa ka codsanaya wadooyinka inaan u furto dhalinyarada kumanaan dhalinyaro oo wax soo bartay shahaadooyin haystaan oo shaqo la'aana jirto. Madaxweyne, si cadaalad ah dhalinyarada shaqo ina u siisaa ka codsanayna. Madaxweyne, magaaga inka bilow. Magaaga waliba la erey Mukhtaar Xasan Cali Mursal oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho taariikhi ah oo ilaa wareegii saddexaad laysla aaday, waxaana ku guuleystay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii tobanaad ee dalka, horeyna u soo ahaa madaxweynihii siddeedaad ee Soomaaliya. Saakay waxaan ka soo dhaxalayaa bartamaha magaalada Muqdisho, waddada gaar ahaan Maka Almukarama. waxaan kula kulmay halkan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro bajaajta ee ku shaqaysta gaadiidka bajaajta loo yaqaano, odayaal, macallimiin, siyaasiyiin iyo dad kala duwan, kuwaasoo ka falcelinaya doorashadii xalay dhacday iyo dareenkooda ku aadan isbeddelka waddanka ka dhacay. Dadka ayaa waxa ay madaxweynaha ugu horeyn ugu hambalyeeyeen guushiisa taariikhiga ah ee marka labaad uu hantay in uu ku guuleysto hoggaanka ugu sarreeya dalka, mar labaadna waxay u direen talooyin iyo fariimo ku aadan oo ay isleeyihiin madaxweynaha alleyle haddii uu qaato wax badan ayuu markaasi ku guuleysan karaa inuu qabto. aad baa u mahadsantaa. magacaygu waa Ismaaciil. doorashadii xalay runtii waxa ahayd doorasho taariikh ah. waxa u hambalyeynaya madaxweynaha cusub, waxa leeyahay alle xilka ugu fududeeyo. horta xildhibaanada qaranka xalay waxa ay sameeyeen kuul taariikh ah, waxaan u heleen shacabka Soomaaliyeed. madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa isleeyahay waa oday Soomaaliyeed oo dalkan wax badan usoo qabtay. waxaan isdhihi doonaa insha allah, waan ku guuleysan doonaa halaha u hartay insha allah. walaale, soo dhowow, magacaaga iigu bilow. magacaygu waa Daahir Bashiir Axmed. waya Daahir, sidee baad u aragtaa guusha madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii guud ahaan dalka ka dhacday? maasha allah, aad aan ugu faraxsanahay doorashada dalka dhacday. waxaana aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed sida quruxda badan ee samirka iyo dulqaadka badan ay u muujiyeen. khaasatan aniga ahaan waxaan aad u taageerayaa soo dhoweynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba afar saac ka hor ah hambalyadiisa aan profilkay ku shaaciyey ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagay, asoo weliba aan soo bixin, aan aniga aan usii hambalyaya hambalyo hor dhac aan siiyey. kumaan dheer fanax, maasha allah, waan soo dhoweynayaa isbeddelka waddan ka dhacay. si weyn baan soo dhoweynayaa. waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay xilka uu qaaday inuu ilaahay hor garab galo si wanaagsan oo wacan, ilaahayna arrinta uu qaaday ugu fududeeyo. doorashadii xalay dhacday waxay ahayd doorasho xalaal ah oo hufan oo si wanaagsana. madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynaa. waxaan ku daraa, annagu waa dulmannaa shacab haddana dhibaataan qabnaa, waddooyinkii waa naga xiran yihiin. hay, markana waxaan la joogaa mid ka mid a dadka shacabka ah ee maantay aan kula kulmay bartamaha magaalada Muqdisho. walaal, marka ugu horreysa magacaaga iigu bilow, waxaad iigu xujisaa sidee baad u aragtaa wixii xalay dalka ka dhacay? aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Warsame Cabdulle. doorashadii xalay dhacday waxaan ku tilmaami karaa waa cusub oo Soomaaliya u beriyey baan ku tilmaami karaa. Soomaaliya saad ogtahayba shantii sano iyo xogaagii la soo dhaafay walwal badan baa jiray oo ku saabsan dhinaca doorashada. maanta waxa aad Soomaalidu ay qalbigooda ay ka saartay inayna ka baqatin qabin haddii xilligu dhammaado in doorasho dhacdo. waxa keliya onaysanaba waa doorashada. markana waxaan la joogaa ninkan dhalinyarada ah ee bajaajleyda ah. bajaajleyda waxay ka mid yihiin dhalinyarada dabcan shaqooyinka ugu badan bulshada u haya ee dhinaca gaadiidka. caqabado badan bay qabaan, qaarkood horey baan oola hadalnay. waxay madaxweynaha dabcan ka codsanayaan in waxyaabo badan oo iyaga hadda ku adag loo fududeeyo. bal soo dhowlaale, ka waran si aad u aragto doorashada xalay dhacday?
ما شاء الله هذا نقول فرح سنة وقت بدن بالسجاي شن سنة يا ديرات بينك أي قاعدة إن السجوا دورش هذه إن إلهي مهديس حاله هدو إلهي نوفذي إن رنتي إن قفل بقلب جيس وح كتير إلهي بقى لكن أنا الشعب الصومالي طبعاً هاي قاستن بجاتلي هذا ناي وحمهم دين أتى ودنك إنه نبتقلي إنه هلا ولا إيدي ذم فلذاني إني دتك إن شاء الله دتك أنا إيدن تغيره هرتل لانكم إذا هبهي إيدي ذي هنروعين إلهي لانك دلك إيدين تي أو إن شاء الله دتك ولان عنفهي إلهي كويلة يلاها إيدي هنروعين مداوينا دلك الصومالي أو كل دور دي إن شاء الله شكرا muddo shan sano ku dhaw soo hoggaaminaya dalka maxamuud soofey sano urbaahinta qaranka magaalada muqdisho gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin abdirahmaan cali gedo qorow ayaa waxa uu gudi u saaray qiimeynta dhibaatooyinka ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada dhuusamareeb maalmo koor wariye urbaahinta qaranka abdullahi warsame roble ayaa inoo soo waran maanta oo taariikhdu ay tahay bisha شناد لح يتبان كذا وعرضنا هلكان إن نشر شرائط كخبرنا شركة نشرائط وحقوس أبسين هي إن أنا معاون جدي قيمين يتركوا بحقوس مية لباتدي بالعرض أو شعب كجارتي أو كتلتي دجال كي بشان صدق يتبان كذا يقصوا قادة إن من كي لباتدي يشدد الودي أو قصوا ذي هلك هاي مجال العاصمة دا أو أنجوم لباتدي أصلاً dadka shacabka dhibaatooyin gaartay oo ahayd dhimashada iyo hantidii burburtay iyo barakici shacabka ku dhacay in guddi qiimeyn ku soo sameeya oo tirakoob kooban oo saxa oo adduunka la wadaagno iyo dadka deegaanka daneynaya intaba in la helo waxay noo noqotay muhiim marka saas darteed waxaan magacaawnay guddi ka kooban 9 xibnood oo isugu jira maamulka caasimadda qayb ka socota iyo ururada bulshada rayidka dayihiin oo qoyaanada iyo hadii ay yihiin ururada haweenka dhalinyarada ganacsatada iyo qaybo kala duwan intaba gudigaas marka waxay ka kooban yihiin 9 xibnood waxayna kala yihiin koow Cabdixakeen Cabdullaahi Warsame Professor Ahmed Salaad Kulmi Sheikh Maxamuud Ahmed Cali Sheikh Soomane Ubax Hassan Ugaas Ubax Heegan Bashiir Maxamed Salaad Sanka Cali Mahad Cabdi Macallin dahabo aadan maxamuud aamuna tahliil warsame iyo biriye cali xirsi sagaalkaas xibnood waxaan u magacaawnay in ay soo sameeyaan qiimeyn iyo tirakoob sax ah dhibaatooyinka ka dhacay deegaanka oo ku dhacay shacabka hadii ay tahay barakici qiimeyntiisi iyo hadii ay tahay guriyihii dumay hantidii burburtay iyo hadii ay tahay dhaawacii iyo dhimashadii shacabka ku dhacay waa mahadsantiin salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Taliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaar kood ayaa fariinta hambalyada waxa ay u soo mariyeen warbaahinta qaranka Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaan aad u salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahay waxaan u hambalyeynayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto runtii Soomaalidu waa mid hadii aad taageeri lahayd madaxweynaha hadda ku guuleystay xilka iyo hadii aad taageersanayd kii hore muhiimadu waa inaan helno hal Soomaali ah Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed oo loo doortay lagu dhaariyay Assalaamu alaykum aniga waa Samira Maxamed ku nool dalka Uganda caasimadiisa Kampala waxaan leeyahay doorashadii Soomaaliya si fiican oo qurux badan oo nabad ah ayay u dhacday aniguna taageero Xasan Sheekh baan u ahaa runtii alxamdulillaah haday horta muhiimadu inay si nabad leh oo la isu doortay ayaa muhiima magacaygu waa Maxamed Cabdulla Maalin waxaan ku noolahay dalka Uganda qaasatan caasimadiisa Kampala doorashada xalay dhacday 15 May
dabti waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo in muddo ah waxa way aan sugeynay dalka xasarada iyo xaalada adag oo galay laakiin ugu dambeyntii waxa guuleystay shacabka Soomaaliyeed aadna waxaan ugu faraxsannahay in waxa way talaabo horumar la qaaday waddanka waxa way madaxweyne uu doortay oo firaaqi dastuuriga ah laga baxay waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha waxaan Ilaahay uga baryaynaa in waxa way xilkaas weyn uu qaaday oo si fiican waxa way uu guto Soomaaliha guuleysta leeyahay Asalaamu calaykum magacaygu waa Ishaaq Xasan Cali ku nool Uganda gaar ahaan Kampala waxaan u hambalyeynaa madaxweyneheena cusub Xasan Sheekh maadaama uu mar labaad ku soo laabtay xilka waa madaxweynaha kaliya intaan kulli aan ka aqliga leenahay laba jeer xil qabtay marka waxaan leenahay hambalyo Ilaahay maxaa la kula garab galo Ilaah magacaygu waa Cabdifatax Cabdullaahi Shiine waxaan ku suganahay dalka Uganda qaasatan magaalada Kampala waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashadii shalayto inta ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan istaheenada afisiyoni waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee doortay Madina Xasan Sheekh Maxamuud Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa Saadan Ul Sheekh Cilmi waxaan ku noolahay dalka Uganda qaasatan caasimadda Kampala waxaan hambalyo u tirayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la madaxweyne hambalyo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Aar Xaashi ku nool wadanka waxaan ku noolahay Uganda qaasatan caasimadiisa Kampala waxaan u hambalyeynayaa madaxweyneena sharafta mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dibna u soo laabtay insha Allah tacaala waxaan leenahay madaxweyne noqo mid dadka iyo danta iyo dalka ka shaqeeyo oo dadkiisana la shaqeeyo insha Allah tacaala bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Saadi Sharif Axmed waxaan joogaa magaalada Kampala magaalada Kampala aan ku suganahay waxaan ku hambalyeynayaa madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud maxayad dareenkayga lama soo koobi karo hadalkayga waa isqalqaldaya dawladda sharaf iyo nidaam ayay u dhacday alxamdulillah shukr bil caalamiin xasan ilaahay kii dalkiisa dadkiisa anfaca allah ka dhigo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh aniga oo safiye xuseen ah meeshan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud waxaan joogaa magaalada Uganda siiba Kampala aan joogaa waxaan leeyahay madaxweyne kii dalka iyo diinta anfaca allah ka dhigo waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow madaxweyne waan ku taaganahay shacabkaadiyaanahay xal ma seexan haddeerna farxaddeena ku jirna waa Khalif Cabdisalaan Khalif Qaran ku nool magaalada Kampala dalka Uganda salaayo taariikhda 17ka May maalin taariikhi ah waxaa ka dhacday doorasho dalka Soomaaliya taasoo ahayd doorashada madaxtinimada dalkeena oo muddo aad u soo daahday inkastoo uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul taariikhi ah oo aan aad ugu faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa waana hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Saynab Axmed Muuse joogta wadanka Uganda Kampala caasimadda halkan waxaan doonayaa inaan uga hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee 4 sano ee soo socda loo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha waa u duceynaynaa in Ilaahay xilka culus uu qaaday uu ku asturo uu noqdo mid cadaalad sameeya oo wadankana horumar gaarsiiya kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda oo fariin hambalyo ah u direy madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhinaca kalena bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Ruush ayaa warkan ka soo diray halkaas. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. oo lagu doortay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaan maanta u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku guuleystay tartankii doorashada ee Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la tijaabiyay oo horey madaxweyne u soo ahaa dalkana wax badan u soo qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya hore u socota, Soomaaliya horumar leh, Soomaaliya qof iyo cod isu dooranaysa, Soomaaliya amnigeedu soo noqoto. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed
أن ما أركتي خلق بكلية فرحة ما أنت مدحوينها عصب أن سود ويني حسن شيخ محمود أنا جو آدي أنا نتاجر سنة شخصيا مدحوينها حسن شيخ محمود آد بنتاجري الحمد لله دعائي هم بليه وقاعدين هودا نمرنايا وعكلون هم بليه ودعيا مدحوينه شنط السنة كذا ما تي محمد عبد الله فرماشو وحلك وريتي الشرف له مدبب ذن حلك وسهي الشرف له ودن كصومالية ذي ذن يرتن وحب ذن وقبتي تاريخ ذن يحس الدون تاني برنا اللي لو بدونين بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو مقعي محمد عبد الله داير جو أنكرة أرتي ذا تركي وحكبرتين وحن هل كان هم بلي بوجدن ودريا مدحوينه عصب الله دورتي مدن حسن الشيخ محمود ومركل حلك كصولابتي وحن لي هاي الله كل جرب كله حلك العلوس أو لو إجمالي وأنا كوه هم بلينا سلام عليكم وحن فيلي يا مدام أمدرس إلى أوجي ربك إلى كساري إنه نكو وفي عن هاي وأهم بلينا إلهي هاك ربك يا شقرة يا أود يا حسوق يا إن إلهي لا جرب قبته وحن أوجي وحسوق يا استأكلوا فربنا لبنا بسوق يا إلهي ربك سكقال إنسان سو حالي بالشيء أتعينه كأرجوس يوحي دعي إن سمي الله إن الدجال راب ماذا فينا جربك على قبته إن شاء الله تعالى قول ماذا فينا وكل شيء إن شاء الله أحمد عبد القادر إسماعيل أحمد روش ورباهي تقرنكا مقالة أنكرا ورقا سيدة وضياء للتلفزيون قرنكا آيات كرا سعطان ومركان ورقا ديبدا نكاكا هاي نوع يان إيغي ناير رزل سارها دلكا يوكي بورس جونسون يا وحا وصفر كوغار يا وقويغا دلكا إيرلين safarka rizul saaraha ayaa waxa uu ku qotomaa hore u sii wadida sharciiga wasiirada ay ogolaanaya in meesha laga saaro qayb ka mid ah heshiiska ka bixitaanka Britain ee midowga Europe gaar ahaan sharciiga qusaya shuruucda ganacsiga ee waqooyiga Ireland shuruucda ganacsiga ee waqooyiga Ireland ayaa waxa uu haatan ku lamaan yahay kuwa midowga Europe iyagoo qayb ahaan ah kuwa kale ee dalka UK Ra'iisul Wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu doonayaa in wax ka bedelo heshiiskaasi oo qayb ahaan soo socday muddo 3 sano ah. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii oo aad ka dhahanayseen shaashada telefishinka qaranka waad ku maadsantiin inaad wararkeena daawateen warkaan warkiisa kale intaan dib ugu kulmeyno. Nabadgelyo.